qaar ka mid ah dhallinyarada xisbiga mucaaradka Somaliland ee wadani ayaa deeq kala duwan waxa ay gaarsiiyeen dadka abaarta saamaynta xooggan ay ku yeelatay ee ku nool gobolka Sanaag. Warbixinta warkaana waxaa magaalada Ciragaabay nooga soo diray wariyaheena halkaasi nooga soo waray. Garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Sanaag ayaa deeq raashin iyo aga bustayaal ka kooban gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka ku soo barakacay gudaha magaalada Ciragaabo, waxaana munaasabadan deeqdaasi lagu wareejinayay ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo. gartay waxa ay garan waayeen guddida abaaraha iyo maamulka gobolka. Aan leeyahay aad iyo aad baa mahadsantihiin annagana ka xisbi ahaan waxaanu idinku taageeri karaa waa idinku taageerinaa. Waxaan leenahay jasaakallah khayr. Annaguna uga qayb qaadan lahayn, annagoo aan ahayn dad shaqaale ah, annagoo ah dhallinyaro waxbarata, waxaan lagu kacnay dad iyagii halka waxaan isu yimid daba qoys baan u keenay waxay buutaan weel iyo wax lamid ah. Waxaan leeyahay waxaanu maanta mar labaad guddoonsiinaynaa 7 qoys oo soo degay Xaaji Aadan, kuwaas oo aan haysan hu iyo waxay cunaan iyo waxay dhaxanta ka galaan iyo bustayaa iyo waxay huwadaan iyo waxay cunaanba, taas oo aan ka soo ururinay malcaamado ku shinino laana, sidoo kale bareefado, sidoo kale ganacsato kooban. Gabagabadiina waxaa deeqda mucaawimada ah ka hadlay Cabdi Jimcaale Dirir oo ka tirsan guddida taakuleynta gurmadka abaaraha ee gobolka Sanaag. Qaameen inamadaas iyo hadlaha dhallinyarada ahi ee gartay markaasi dadkooda tabaalaysan inay taakuleeyaan, idinkuna ku dayda. Idinkan waxaan leeyahay dhallinyaradiina waa mahadsantihiin, waana idin ducaynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, waa idin taageeraynaa wixii awooddayada ah. Qaar ka mid a dadkii deeqdaasi ka faa'iidaystay ayaa dhankooda ka mahad celiyey mucaawimadaasi. deeqdaa la nasiiyey, dhallinyaraa na siisay ciyaaraa iskuula, waanu u ducaynaynaa, waanu aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, uguna ducaynaynaa, waanu noo baahnay, aad iyo aad baan ugu cadilaynaa, ugu baahnay. Qadaa inaan Ilaahay baa na siiyey, waxaa na siiyey dhallinyarada ciyaar iskuulka. Ilaahayna waxaa noogu mahad celinay, Ilaahay iyagana ha ka jisaada mariyo. Wa Yasiin Mahadi, Idkalsan TV magaalada Ciragaabo.